maanta waxaan idinku yeedhay inaan raali gelino hay-adda Alhuda, maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteeda. Macalin Baasha Aadan Haybe, oo hore warbaahinta dhaliila ugu mariyay maamulka sare ee hay-adda Alhuda, horena uga mid ahaan jiray macalimiinta dugsiyada ay maamusho hay-adda Alhuda, oo hore u sheegay in tacadiyo loo geystay ayaa raalligelin ka bixiyey dhaliilaha, iyo sidoo kale hadallo uu hore ugu duray maamulka sare ee hay-adda Alhuda iyo guud ahaanba hay-adda Alhuda. Alxamdulilah rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah sallallahu calayhi wasalam. Maanta waxaan idinku yeedhay inaan raali gelino hay-adda Alhuda, maamulkeeda iyo mas-uuliyiinteeda. Arrintii maalmihii dhaweytoole inaanay hay-addaasi wax lug ah aanay kulahayn, saasaan raaligelintii inu hay-adda ku seenayna. Waxaan iyaguna sidoo kale halkaasi ka hadlay qaar ka mid a odayaasha Macalin Baashe Aadan Haybe, oo hore dhaliilo ugu soo jeediyey hay-adda Alhuda iyo sidoo kale maamulka sare ee hay-adda Alhuda. Waxaanay raaligelintaasi ku sheegeen in ay raaligelin ka siinayaan hadalkii uu hore usoo jeediyey Macalin Baashe Aadan Haybe una soo jeediyey hay-adda Alhuda. Sayidina wa mawlana nabiyina Maxamed wa calaa aali sayidina Maxamed. Halkan waxaan ku caddaynaynaa oo aan ku raacsanay sidaa Baashe u hadlay hawshiisa oo kala gaadhay isaga iyo hay-adda la yidhaah Alhuda. Hadday maamulkeeda tahay iyo hadday shaqaalaheeda tahayba, kiiskii laga galay annagoo odayaashii Baashe waanu ku raali gelinaa, si fiican baan idinku raali gelinaa. Annagoo ah odayaashii Baashe Aadan, arrintii bolojiiska uu ka siiyey hay-adda Alhuda iyo shaqaalaheeda iyo maamulkeedaba waanu ku hambalyeynaynaa, annaguna waanu ka raali gelinaynaa hay-adda arrintiina saasaan ku soo afjirnay. Waxaanan u mahadnaqaynaa Baashe siduu qaladkiisa u saxay, annagoo odayaashii Baashe. Odayaashiisii sidaa uu Baashe u noola qaatay arrintii hay-adda Alhuda uu ka galay waan ku taageersannay, waana ka raaligelinay hay-addii. Axmed Khaalid, Telefishinka Riyaal, Hargeysa.